maanta waxaynu u nimid hadafkeena ugu horeeya uu yahay in fatahaadii iyo gurmad hordhaca inaanu nahay. Fatahaada markay dhacday airportku waa godon oo ahaa, lasuma soco karin, qaydaan ayaan ku maqneen. Biyana markii dhibaato ay dhacdo, biyaha waa laba qaybo. Markay biyaha fatahaan, dadka guryahay ka bixiyaan, xoolahay ka laayaan, dadkay dilaan, dadkan waa barakacan. Markay ka guraan, cudurre ugu tagaan, kaneeca iyo bakteriya oo u nugu dadka nugul oo maatida u daran. Waxaa horta ammaan leh oo aad iyo aad sharaf iyo karaamo annagana nooca sida karaamada leh oo dhaqankana usoo ahaa jir soo jireenka oo reer gulugurta ayaga iskugu gurmadeen. Biyo sacbadaada loogu dhargaa inaad dadkiina u gurmateen ood maanta annagana aragnay, horeyna aan ugeen markhaati oo nahay, maantana noo sheegteen in cid maanta bac ku hoyanayso caawa roob markuu ku da ilmaha roobka ka qaada aysan jirin oo adinka isu gurmateen adinka iska bilowda. Waa sharaf iyo gobonimo horey loogu bartay reer Iiraan, gaar ahaan reer gulugurta. Intaas ka sokow, waxaynu aheen wabdi aada u ballaaran oo Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle waxaa nagala socday wasiir oo gabar wasiira dowladaha madaxtooyada iyo laba xildhibaan ayaa nala socday. Shalay iyo daraadba waxaan soo aheen safar. Waxaan rabnaa marka hore inaan ka cudur daarano dhibaatadii shalay dhacday adinkoo sooman qoraxdaas dhagaxaas inaan shalay dhan aad noo fadhisa. Waan dhibaatada meesha dalka taalla ayaa musaas ah. Annaga intaas shalay waxaynu fadhinay airportkii. Kadib markii diyaaradda ay noo timid hawadii xun iyo roob iyo dabaylo dhacay diyaaradda way soo kici weysay. Saakay maadaama xalay dhibaatadaas ay dhacday, waxaynu ku ballan in lasoo wado kalaho duruufaha jira iyo xirxirnaashaha magaalada xamar laftigeeda. Dadka waqtiga waa lasoo wada helaylo. Waxaynu garanay saakii waqtiga lagu ballamay intii markaa joogtay ina dhibaatadii shalay aan ugu noqon intii inay soo baxday. Marka reer Hirshabeellena annagaa ka wakiila intii saakii soo gaari waysay, runtii gurmadka qaybay ka ahaayeen way nala socdeen, hawshan way nala ogaayeen. Maantana inaan wada imaanin aad aan u jeclayn, laakiin duruufta jirta ayaa maartay u masaamixi waysay. Marka kama maqna laftigooda reer Hirshabeelle maanta gurmadkan maanta u socona, laakiin way naga soo gaari waayeen. Waxaanu nahay guddi heer qaran ayaanu ka mid nahay oo dhibaatada buluburti kaliya kama dhicin. Wabi Shabeelle oo dhan waa fatahay, Jubb oo dhanna waa fatahay. Dabeylo dabeylo wataan, roobo dabeylo wataan waxay ku dhufteen waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka annaga waxaanu qaadanay dhulkeedii reer Hirshabeelle oo dhan waa isa qaybino saddex wafdi ayaan aheyn wabti ku maqan baladweyne iyo anagoo halkan joogna iyo qaar saaki jowhar imaada ku baxay. Inteenan waxaynu rabnaa haddana isbuuca gudihiisa inaan usoo noqono oo magaalada jalaqsana idana kor joogsan. Fariintaas waxaa waaye waxaan u qaadanay si dhab ah dadkan kulli qof walba magaaladan waxay wataa la qalbi. Mar maaha laba maaha boqol jeer ka badan inteenna hal iyo laba iyo wax ku inaan isku aragno waa isku canaanan inaan meeshii tagno, inaan meesha wax ka qabanno. Goormaan aadnaa, goormaan markiisa dadka ula qaybsanaa waxaa. Marka waxay ila tahay aniga in hadda tan ay noo noqoto fursad ugu dambeysay aan annagana dhammaanteen wixii dowladda xaggeeda jira aan isku dayno inaan markaysaa keen dadkeena dibadda jiro oo halkan ka arkaayo aan u sheegno in annaga ay maanta nagu tahay ceeb in aan aragno magaaladii aan ku dhalanay oo taariikhda Soomaaliya degmooyinkeeda uu ugu dheeray lahayd maanta iyadoo saan aan arag. Runtii waxaa waaye wax lagu faani kara maaha. Ya marka taas waa inaan bedelna, taas dhammaanteen waa inaan bedelnaa. Marka dadka maarkaysa halkan ka yimid oo caqliga ilaah uu siiyey, xoolaha ilaah uu siiyey, maarkaysa waxaan rabnaa ayaga lafsadooda inay ka qayb qaataan, idinkana xoogina u qayb qaataan. Marka waxay ila tahay taas canaan way noogu filan tahay iyo caraadis arrinta jidka waa inaan u wada gurmanna, cidna waa inaan laga fikirin. Dadka kulli dadkeena waan islaqaana inaan isabaabano. La iska dhigaa dad maarkaysa hadda rabaan inay wax qabsadaan kolba maarkaysa nolosh intii aad ku noolaan laheeday nolol silaca waxaa ka dhiman in maarkay waxaa ka wanaagsan in maarkaysa adoo sharaf ku noolaado ama maarkaysa dulli aan qaadan isaga taga meeshan.
marka wixii kaalinteena waa qaadanayna adiga intiin inaad qaataanaan jecelnahay waxaan u nimid arrinta gaarka ah horta kow inaan arkaysaa idala qaybsan mugada iyo biyaha usuboo soo baxay magaaladii aan rabnay inaan ku bilowno aan imaadno wixii ma arkaysaa gurmadka oo bisha ramadaanka iyo biyahan soo fataray darteed waxyarna waan idin wadna wasiirku noo sheeg doonto inaan jiro laba boqol xaba imaan doono waxaa jiro mara kale cunun yar yaroo saa kala waday waxaa kaloo idin wadnay lacag ah 70,000 oo aan rabnaa ma arkaysaa iyadana in amaanadaas sidii loogu talagalay ay u fushay amaano waaye dad masaakiinaa loogu soo talagalay idinka kulligii masaakiinaa inaan qiyaasaynaa iyo dadka magaalada jooga oo dhan laakiin haddana waa la sii kala nugul yahay adinkaa naga ogwaxaas laakiin waxaan rabnaa in lacagtaas ay ku baxdo meeshii loogu talagalay idinkoo dhammaantiin maamulka odayaasha ganacsatada iyo culummada oo isla socdo wixii ay noqoto wax ma arkaysaa daah furan oo meeshii loogu talagalay ku baxdo lacagtaas aan arkaysaa waxaan kuu sheegaa lamarin haba taasna waxaan rajaynaa in ma arkaysaa idinkale aad noga dheertihiinba oo arkaysaa aad naga niyad fiican tihiin oo damiirkiina uu naga fiican yahay dadkii ma arkaysaa kulli akhyaartii iyo odayaashii iyo aabayaashii daahir farda waa meeshaas ku jeeda oo qawaar noqda hadda mataqaanaa